oo musharaxiin ah ayuu xiray. Anagu sharcigiina sharci lagu xidhaana ma jiro. Ummaddu hadday sharci ku kala soco weydo dee way isku qasmisaa. Dee bahashii waxa jirta si koo lagu bixi jirayo marka qofka la afgaran waaye tii soomaalida loo tegi jiray warde reebalow reebalow ninkii idinku weeye kasoo ninka dalka la hadlo af siyaasiya waxay yidhahdeen ninka ma wada hadal leeyahay ninka ma wada hadalo marka waxa noo banaan garan mayno mujaahidiinta umaan dirna dee ibraahimow haddaad soo dee weydaan dana waxa noo furan markaa inaan mudaharaadi sameyno waddankana mudaharaad uma banaane mooti mudaharaadna maanta dalkeena waalay noo dhex raaciya berigii horean ka dii jiray xitaa kulmiya ma ogtaha laana waalay noo dhex raaciya dad aan iyo salaada nagu xidhan iyo aan nala ujeedaheen marka waxaan leeyahay ibraahim is-urursada utaga madaxweyne muuse haynagu ceebeen ay labada inad mid waa british waa ingiriis ayuu sitaa maantu imanaya safiirkii iyo ka wakiilka ahaa haynaga xumeena siyaasadda 11 caaqil baa u seexay inankaas waxaa laygu yidhi inaan kaa raaga aabihii axmed ilaahu axmed yuusuf muusu ku dhaaran jiray waa tan muuse waayaaba oran jiray dadkii cabsanaad u ahaaday mowti dee waxaasan horta abaaldaraasaa dhacday aniga waxaan islaa muuse kale dembi la'aala dee imankana na kala meerimeriya walaalaya wallahi waa iga dardaaran abtiyaa nakala naga meerimeriya intaa waa shibtaan iska galay wakaa waddankii wuxuu doonaba u sii daynay wakaa shareeta commission directorkeedii bedelay waanu xaq u lahayn waanu iska aamusnay wanaga yarac ogolaanay waa iska aamusnay dee haddana hadduu uu nimaado guriga igu soo galo imaka guriga igu soo galay xusbi u soo gale dee waan iska celiyaya hadhow tobanaad ahay oranen